hay'adda ka hortagga afooyinka iyo kaydka raashinka Soomaaliland ee Netfor oo maanta kulan ku qabatay xafiiskeeda magaalada Hargeysa ayaa ku soo bandhigtay warbixintii rasmiga ahayd ee ka soo baxday khasaarihii ay geysatay duufaanadii ka dhacay deegaanada Soomaaliland kaga tirsan galbeedka iyo dhinaca xeebaha oo sanadkan aynu ku jirno ku dhuftay deegaanadaasi. Kulankan waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha biyaha, beeraha iyo mas'uuliyiin kale. Sidoo kalena waxaa kulankaasi goobjoog ka ahaa hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee dalka Soomaaliland ka shaqeeya. Gudoomiyaha hay'addaasi afooyinka iyo kaydka raashinka mudane Faisal Ali Sheikh Maxamed oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa soo bandhigay halkaasina ka akhriyay warbixinta ku saabsan duufaanadii sagar ee ku dhuftay deegaanka ka tirsan Soomaaliland oo ay warbixin rasmi ah ka soo saartay hay'addu. Isaga oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yiri: waxay runtii saamaysay 12 degmo oo ka tirsan gobollada Cawda, Sele, Gemile, Maroodi Jeex, Saaxil, Sanaag iyo Laasqor. Waxa ay ka kooban tahay deegaanada ay saamaysay 242 degsiimo. Tirada dadka ay duufaantu saamaysay guud ahaan waa 900,000 oo ku weeraran dhulka xeebta ah ee Milowe Cado ilaa Laasqor iyo buuraha dhulka u dhow ee buuraleyda. Sidoo kale waxaan runtii aanu ka tacsiyeynaynaa oo ku geeriyoodo allahu naxariistee 310 qof sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadku oo 7 ka mid ah runtii daadadku ay qaadeen oo aan la aasin inta kalena runtii la aasin. Waa ka tacsiyeynaynaa bulshada intii eheladii iyo shacabka reer Soomaaliland. Xoolaha ku dhintay guud ahaan waxa ay gaarayaan 310,000 oo neef oo u badan adhi, geel iyo lo'. Qiyaas ahaan waxaa la qiimeeyey markii aanu u saarnay dad khubaro ah oo hawshaas runtii muddo badan kasoo shaqaynayay, waxaa lagu qiimeeyey in dib loo kabo qiimaha ay maanta dhulkaasi iyo dadkaasi waxaan soo tilmaanay waa 211 million oo dollar lacag gaaris ayaa khasaarahaas runtii lagu samayn karaa dib loogu celin karaa sidiis ma aha mid meel qurxi runtii ama hay-ada UN ha noqoto ama dowladda oo kaliya ha noqoto ama dalalaynu jaarna ha noqoto ummadda oo dhan runtii shacabka reer Soomaaliland gudaha dibadba ganacsatada reer Soomaaliland hay-adaha UN-ta kuwa kale internationalka ah kuwa localka ah shacabka reer Soomaaliland dowladaha islaamka ah dalalka aynu saaxiibka nahay dhammaantood runtii waxaan ugu baaqaynaa in dhibaatadaas ummaddeenni runtii haysata ee ku dhacday oo runtii wax sugi kara muddo dheerna aan runtii aan ahayn waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb galaan oo cid waliba intii ay ka qaban karto qorshayaasha mustaqbalka iyo kii iminka wuxuu hayaaba runtii inuu qorshaha uu ku darsado. Geesta kalena wasiirka biyaha Soomaaliland Saleeban Cali Koore ayaa isna ka hadlay khasaarihii ay geysatay duufaantii sagar ee naf iyo maalba lahaa. Waxaana uu yiri: dhammaan xukuumad ahaana waxaan isla qaadanay inaanu awood fiican u yeelo sidii dadku ay cagahooda marnagaad ku taagaan. Qarshaha ugu weyna qarankana u baahan yahay waxa weeye in la wada shaqeeyo, in hay-aduhu qudhoodu iyo xukuumaddu iyo hay-addu ay wada shaqeeyaan, in degmada iyo gobolku la wada shaqeeyo, in laysugu ururiyo talada meel oo aanay baahsanayn. Duufaanada sagar Soylan oo dhowaan ku dhuftay deegaanada galbeedka iyo xeebaha Soomaaliland kaga tirsan ayaa waxa ay geysteen khasaare ballaaran oo mood iyo noolba leh. Guud ahaanba marka laysu geeyo khasaaraha deegaanada ay ka geysatay duufaanadaasi marka la soo qiimeeyey, waxaa gargaar u baahan ama dibidhis lagu sameeyo deegaanadaasi waxa ay hay'adda afooyinka dabiiciga warbixintaasi ku soo saartay cilmi baaris ay samaysay in 211 million oo dollar loo baahan yahay si wax loogu qabto dadka iyo dunyada halkaasi ay ku waxyeelaysay duufaantii sagar ee
deegaanka daasi baabiyay saga oo gudoomiyuhu ugu baaqay hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah in ay ka qayb qaataan. Maxamed Hussein, Jaamac Star TV, Hargeysa.